halkan aan ka soo hadlayo waa xaafada dadumiska ee magaalada muqdisho waxaa dib u baxu ballaran ka dhigay dadka halka degan kuwaas oo si weyn ugu soo horjeeda inay ka guuraan xaafada dadumiska ee magaalada muqdisho kadib markii mar kale warqad ay soo saareen booliska Soomaaliya taasoo ay ku sheegayaan dadka halkaas degan in gabi ahaanba ay banayaan maadaama dhulkaas ay ku sheegeen inuu yahay dhul danguud qaar ka mid ah dadkii halkan deganaa oo warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin halkan ay ka guuraan waxayna ku eedeeyeen maamulka gobolka Banaadir in arrintan uu ka dambeeyo isla markaana uu barakicinayo iyagoo sheegay in laay hadda aysan haysanin meel ay u guuraan waxayna fariin ay la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka cabanaynaa taliska booliska qaranka Soomaaliyeed oo cadaalad darro nagu sameeyo dadkeenina laayay ayaguna haddana barakicinaya waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha qarankan u cabanaynaa madaxweyne dadkan aadaan matalo u dhaartay madaxweyne dadkan aadaan matalo u dhaartay dadka kale waa dad aduu aan magacaabatay xisaabtu waxaa la rabaa inaysan ka soo hoos bixin dhiiqa inaan lugaha lagu gelin baa la rabaa dad mucaarada inaysan kaaga faa'iidaysan baa la rabaa haddii dadka iyo deegaanka iyo dalka iyo diintii aa u dhaaratay ay dad hoostaada dadkii ku baabashaan ee roobkaas iyo qoraxdaas u baaqo yacni ay u bixiyaan madaxweyne dalka waxba lama joogtid bay u dhigantaa madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad deegaanka iyo dadka iyo ardadaas u naxdid waxaa lagugu hantaa nin waxbarashada qayb weyn ka soo qabtay dalkan markii lagu dooranayay sababihii lagugu doortay waxay ahaayeen masiibooyin jira madaxweynihii adigu kaa horreeyey lama sheegin meel dad lagu barakiciyey maanta adigu timid waxaa bilaabata barakicin ma aaminsanin adigu inaad barakicinaysid laakiin dad adiga madaxaaga iyo qalinkaaga iyo codkaaga ku shaqaysanaya ayaa dadkii barakicinaya haddii aadna ogeyn haddeer ogow madaxweyne halkan dadka isugu yimid waa dadka xaafadan deganaa weeye marka waa la hadlay dadku banaanbaxoodana way muujiyeen wayna hadleen waxayna ka cabanayaan waxa weeye taliyaha booliiska iyo amarada ka soo baxaya oo isdaba joogga oo waraaqaha iyo magaranaysa fariimaha u badan waxaan rabnaa marka waxaasoo dhan waa laga hadlay dadkanu dhibaatadaasay muujinayaan oo ka cabanayaan anigu waxaan rabaa inaan hal mid idhaahdo madaxweynaha madaxweynaha hadda kahor nin baa wuxuu yidhi haddii dhibaatadii qalbi dhagax ku dhacday madaxweynuhu hadduu ogyahana waa masiibi uu yidhi hadduusan ogeynna waa masiibo kale uu yidhi annagu waxaan leenaa maanta Xasan Sheekh inuusan waxaan ogeyn u malayn mayno inuu og yahay baan ogna intaasoo bilood bay taagantaha hawshaasi socoto kama dhegalaa saanu ognahay si ka xun buu ogyahay waxay eed iyo wanaag ka yimaada asagay ku dhacaysaa xasan bay ku dhacaysaa waxaan ka hadlayaa dhibaato maanta na hayso madaxweynaha ree wasaaraha duqa magaalada xildhibaanada waxaan ka baryaynaa barakicinta aynagu waa naga dhaafaano war baan maba aqa aniga ma waramaayo waxaan ka rabnaa annaka barakacayno meyd leh mahal laga qaadi karo yala la barakacinay dad masaakiinaadka dad baataa iska nahay ma faanti dad baataan nahay meel aadna ma naqaan meel ugurna ma naqaan uryaamaan nahay annaka geeriya ka xignaa geeriya ka xignaa la rara geeriya ka xignaa marrana la raraayo waa ku dhiman karnaa dad maata iska nahay dad maataan nahay oo qoxootiya yaa meel ugurna ma naqaano meel aadna ma naqaano yaa dad waayeel iska nahay uryaamaan ugu jirto waayeel ugu jiro ilmo yaraa ku jiro dad waayeel mar guureyno marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha asaa mas'uuliyaddan asay saaran tahay berri qiyaamaha ilaahay hortiisa asaa la soo taagayaa dadkan asaa u dhaartay wax allaale wixii ka hallaaba xagga barakaca xagga dilka xagga cagafta wax walba oo meeshan ka dhaca madaxweynaha ayaa mas'uuliyaddeeda berri qiyaamaha horta ilaahay hortiisa asaa la su'aalayaa annagu saaka baryo iyo magan idinkuuguma nihin inaan saakadiin nidhaahno warna daaya war hanadaynina dabaadiga iyagana laaya war cagafta noo soo qaada meesha dadka lagu rarahayo waa meel aan dareensanahay dhagaxii la sheegaya nala celinaya kaalaya dhagaxa noo celiyey baryo kumaana degin meesha annagu waxaan ku degna dad islaamaha nahay dhul bannaan baan degnay muslim baan nahay ninna kuma soconno wixii noo soo socdana waa iska celinaynaa mana soconno mana socon doonno mana socono meelna uma socono wixii na dilayaa siday shala daahir u dileen ha noogu dila
cagaf hadii nalo keenayo hadii wax kale nalo keenayo waxaan barakicinayaa waa gudoomiyaha gobolka asagaana barakicinaya muslimka asagaa nagu dirahaya asagaa yiri hal cagafta hal galiyo baabuur hal lagu raro meesha baabuurta lagu raraya asagay u taala ayaga ka jawaabaya saaka waxaan ka cabanaynaa xaafadan waxa la yiraahdaa dabdabiska hoggaanka dhismaha booliska iyo xirooyinka serviceka ee dawladdu lahayd weeye dadka degan waxay degeen xaafadan ayadoo duura oo geedaha ay ka fasheen kadibna wax way ku noolaadeen tirada dadkan degan 600 qoys ah lagu qiyaasaa cala qoysna wuxuu ka kooban yahay 7 ama 10 guri walba ay ka soo baxda dad lagu qiyaasaa 3000 oo arday ka badan ayaa wixii aadaa waxbarasho dadkan caafimaad dhameystiran ma haystaan ee dawladda xaqiiq ugu lahaayeen mana haystaan ma taqaanaa dib u dejin hadii dawladdu tiri waxaan u baahanahay dhulka dawladda oo ay tiri waxaan u baahanahay dadkan dabdabis loo dhiso dadka xaafaddu waa ka hadleen arintaas diyaar bayn u ahaayeen inay qaybti dabdabiska u lahaa inay iska bixiyaan hase ahaatee waxaa la dhammaantiina wada guuraya dabdabiska waan xasuusanaa taliyihii ciidanka dabdabiska jooga 12 boos ilaa 20 boos aa lagu qiyaasaa intuu ahaa oo laamiga afka hore qaybta hore ah ayadii looma socday waxaa la dhammaantiin baa laydin barakicinaya marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo madaxweyne xasan sheekh madaxweynuhu waxaa tahay madaxweyne ka soo baxay bulshada waxbaratay iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha waa dareemi kartaa waqtigii dawladda sheekh shariif adoo biyo ka dhaaminaya ma taqaanaa efriig hortiisa jagboontiga ku yaalla ee waddada eeraboorka sidii ay dawladdii ka horreysay dawladdaas ku qarshaaday waxaan filaynay inaad tahay madaxweyne bulshada ka yimid bulshada dareenkeedana fahmi kara madaxweyne maxaad ku qancinaysaa bulshada meeshaan degan iyo 3000 oo qofood oo ka mid ah ay waxbarasho aado caafimaad aysan haysan biyahoodii iyo noloshoodii aanay ka fakarin dib u dejin aadan u samayn adduunyada waxa weeye haddii dawladdu usoo baahato dhul waxa weeye repatriation programa la sameeyaa oo brogaraam dib u dejinaa dadkan loo sameeyaa dib u dejintii waa sameyn weyne ma jirto hal meel iyo hal wada hadal oy booliska xaafadda intay soo dhex galeen ay la yeesheen horta waxaan u baahannahay oo baaq u dirinaa hay-adaha dawladda ee ku shaqada leh arrimaha qaxootiga iyo arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada leh waxaanu dirinaa baaq in ay yimaadaan xaafadda oy qiimeeyaan dadka ay dadka wareystaan bulshada soo dhex galaan booliska soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa uu soo saaray warqado uu ku farayo dadka ku nool xaafadda dadamiska inay ka guuraan taasoo hadda koor sidaan la wada socono dibadba halkan ay ka dhigeen dadka degan xaafadda dabdamiska ay sababtay in ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac waxaana laga wardhowrayaa dowladda federaalka ee soomaaliya sida ay u maareyn doonto dadka halkan ku nool cabdiraxmaan waabiri warbaahinta daljiro xaafadda dabdamiska magaalada muqdisho ma ogtahay macamil in bangiga salaam banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta